dowladda Itoobiya ayaa si cad u sheegtay inay aqoonsanayso Somaliland iyadoo aan ka labanlabaynayn sidii isafgaradkii madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed loogu bedeli lahaa heshiis rasmi ah. Diblomaasiyadda geeska ayaa waxa dabka ku sii shiday heshiis difaac oo ay wada galeen Soomaaliya iyo Masar. Itoobiya oo tallaabada madaxweynaha Soomaaliya uu qaaday si weyn uga cadhaysiisay ayaa ilo wareedyo hoose sheegayaan inay dhismaha ku bilowday fariisinkii militariga ee Soomaaliland ka kireynaysay. Iyadoo la filayo todobaad ka bilaabmi doona wafdi culus oo dowladda Itoobiya ka socda inay soo gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Addis Ababa oo daaha dabadiisa diblomaasiyadda ka waday todobadii bilood ee ugu dambeysay ayaa haatan u muuqanaysa inay ka bareerday isna muujinayso doonaysona inay heshiiskii safgarada ee Soomaaliland u beddesho heshiis rasmi ah. Sidoo oo kale waxa socda abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ay Itoobiya ku muujinayso awooddeeda. Ilo wareedyo hoose ayaa sheegaya inay dhoolla tus ku samayn doonto deegaanka Godey oo uu ku yaallo saldhig ciidamada militariga ee cirka ay leeyihiin, halkaasi oo ay Addis Ababa ku soo bandhigayso saanad militari iyo awooddeeda ay geeska ku leedahay. Soomaaliya iyo Masar ayaan dhaqdhaqaaqyada tan waxba ka bedeli karin maadaama oo aanay deegaamada Soomaaliland ka arrimin, iyaga oo aan soo geli karin ciidamada waddanka Masar suudimaha Soomaaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo intii isafgaradkani dhacay waxa uu waddamo tiro badan la gelayay heshiis iskaashi ah oo dhinaca militariga ah, iyadoo aanay waxba iska bedelin tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland u dhexeeyey. Waxaana la filayaa toddobaadada fooda ee nagu soo haya inay kala saxeixan doonaan Addis Ababa iyo Hargeysa. Heshiiskii isafgarad ee bishii koowaad kowdeedii oo muddadiisii dhaafay, madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaana sheegay labaduba inay ka go'an tahay isfahamkani sidii loogu bedeli lahaa heshiis rasmi ah kaasi oo ay Soomaaliland lixdii bilood ee ugu dambeysayba diyaar u ahayd hase yeeshee dowladda Itoobiya. Dhinaceeda dib u dhucu ka yimi iyada oo doonaysay Soomaaliyana inay qanciso heshona fariisinka militari ee 20 kilomitir ah kaasi oo ay Soomaaliland ka kireynayso. Abiy Axmed ayaa si toddobaadkan go'aansaday heshiiskaasi in la horotubiyeeyo maadaama uu ka soo quustay rajadii uu lahaa oo ahayd inuu Soomaaliya qanciyo. Heshiiska Soomaaliland iyo qancinta Soomaaliya ayaana ah laba kala fog oo aan la isku helin. Dadaalada Addis Ababa ay haatan waddo ee diblomaasiyadeed iyo doonista Soomaaliland ee 33 sannadood ayaa aqoonsi caalami ah dunida ka raadinaysay ayaa haatan wararkii ugu dambeeyay laga helayaa ay sheegayaan inay yihiin kuwo bislaaday, kuwaasi oo ay doonayaan dhinacyadu in dhaqangalkoodii si degdeg ah loo dhammaystiro. Soomaaliya iyo Jabuutina waxa ay diyaarinayaan tallaabooyin kale oo ka hortag ah, balse muddo lix bilood ah oo ay ku jireen dadaal diblomaasiyadeed rajooyinkoodu waxa ay u muuqdaan kuwo soo oodmaya oo haatan aanay qaadi karin tallaabo ay ku badbaadin karaan heshiiskan isafgarad in loo bedelo heshiis rasmi ah. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad.